maxaad kala socotaa qaabka uu dhici doono kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilo xogogaali ay noo xaqiijiyeen inay isku arki doonaan magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay qadiyada Somaliland iyo goorniisutaageeda inuu ka soo horjeedo halka uu madaxweyne Biixina uga jawaabay warbaahinta qodobadaasi ayaynu ku falaqaynaynaa iyo xaqiiqada is-aragga labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya warbixinteenan laba wafdi oo casumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa waxa ay ka kala anbabixeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa kuwaasi oo isku hudheel ka degan magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi waxana ugu horeynba madaxda Soomaalida ah ay ka qayb geli doonaan meherka haweenay uu dhalay madaxweynaha waddanka Jabuuti oo uu soo doonayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Soomaaliya intaasi kadib ayaa waxa la qorsheynayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Jabuuti ee isla xarunta waddankaas kaasi oo ay ku siyaanba qaadi doonaan wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay hakad galay waxa sidoo kale jira ergooyin dhexdhexaad ka noqon doona labada madaxweyne kulamada dhexmaraya oo ka kala socda wadamada Norway iyo Turkiga oo markii hore ay isu jiidistay iyaguna dhinacooda ka waday waxana ay kulamo hore ula yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud todoba shuruudood oo ay adag tahay siday uga soo baxaan madaxda Soomaaliya ayuu Muuse Biixi hordhigay xalay ergada tan oo kula kulmay ama ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxa sidoo kale jira madaxweynaha waddanka Jabuuti oo isaguna dabada ka riixaya kulan dhexmara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay micno weyn u sameynaysaa la kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si aqlabiyada doorasho qof iyo cod loogu soo doortay haystana kalsoonida shacabka jamhuuriyadda Somaliland ambaqaadka wada hadallada tan labada dhinac ayaa muhiimad weyn ugu jirtaa marka loo eego mustaqbalka iyo sida ay isugu qoofalaayeen waxaana la filayaa in guul laga gaaro kulanka labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhici doona magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري او كو سهلية انسا تحت تشيري وغو الرأي اي ارلعك دريسو ان وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هول فضايديها جمالية دي